marka hore waxay farxad ah maanta inaan ama caawa aan la kulmo aqoonyahankii reerka oo weliba ah aqoonyahankii reerka oo weliba sabootsan xisbiga wadani aad iyo aad bay aniga sharaf igu tahay. Run ahaantii ka dhalinyaro aqoonyahan wuxuun baan anigu idiin soo jeedin lahaa inaad ka qayb gashaan xisbiga kolba halka uu marayo madaxda hadday tahay qaybihiisa kala duwan hadday tahay inaydan meelun fadhiin oo dhex gashaan oo ka qayb gashaan si goorun uga mid noqotaan degmada axmed dhagax iyo degmada koob iyo sodogamey waa labada degmey ugu horreeya xisbiga wadani muxuu ahaa gobolka maruud jeex waa labada degmey ugu horreeya siiba degmada axmed dhagax waa degmada ugu horreysa qof ka murmi karo xisbiga wadani jooga madaxdu doono ha noqdo qof diidi karaa ma jiro inay xaafadda degmada axmed dhagax ay tahay xaafadda ugu horreysa xisbiga wadani. Waxa weeye laba arrimood baan ka hadlayaa, odayaal kalena way ka dambeeyaan. Hore waxa weeye daceelka guntiisaanu ku jiraa bal xaaladda dhulka halkay marayso inaan idinka warramo. Waxa la socotaan institutionadii dowladdu baarlamaankii wuu inaga dhintay, guurtidii way inaga dhimatay, maxkamadiina wuu inaga dhintay. Intaas oo dhanna waxa curyaamiyey xukuumadda ama fulinta. Waa ogtihiin oo dee waa daawataan. Haddii aad la socoteen doodihii ka jiray markii dekedda la wareejinayay, qaabka la wareejiyay waa la socoteen. Dekedda dan Soomaaliland leedahay looma wareejin. Waxaa jirtay labadii dowladeed ee dowladdan ka horreeyey aada ba ictiraafka loo hadlayn jiray, aad baa loogu daali jiray, meel baa la soo gaadhsiiyey. Imika wax ictiraaf hadal haya maynaan arag. Horta halkaasaynu ka maraynaa. Wax dee dalkan waxbaynu ku leenahay daawadayaal kama noqon karo. Haddii aadna leedihiin waaryaadhah nimankiinan madax cadcadli halka soo fadhiya qayladii buuqa nagala tago anagu waanu daawanaynaa ina daaya dee noo cadeeya anaanu iska nasanne. Anagu wax shaqsi oonu doonaynaa ma jiro, wax shaqsi oonu doonaynaa ma jiro. War dalkaanba badbaadinaa weeye. Dalka waxbaynu ku leenahay daawadayaal ka noqon mayno. Maalin walba dusheena laysku haysan maayo kaalinteenna way ka maqantay. Dalkan kaali waynu ku soo lahay oo halgankii kaalintii ugu weyneed baynu ku lahay. Xilkii ugu sarreeyay ee sanamna waynu ka soo qabannay. Dowladdii u horreysayna xilkii ugu sarreeyay baynu ka soo qabannay. Intaa wixii ka dambeeyey dee waxaa la yidhi musla ootay oo la meertay ayuumaynu saa ugu dul wareegayno. Tirada ceelashay bilaashkay dowladdiina la siiyey toddobadii sane kulmihii jiray 200 way ka badan yihiin. Jiideennu bari ilaa galbeed ceel laga cabo ayaa loo diiday. Social servicekii loo qabanayay ummadda ka dhexeeyey ama biyaha ha ahaato ama caafimaad ha noqoto ama xoolaha oo la hagaajiyay ha noqoto wax walba waynu ka qatarnay dhinac walba. Dee horta caawa xisbi ahaan baynu isugu nimid dhallinyaro iyo waayeelba. Waxaynu isu sheegaynaana waxa weeye khasaaraha inoogu sugnaa xisbigii kulmiye ee aynu ku soo tacabnay
يا دبدنا إنه كتشرنا ده عقل جسليم كي وكينيو هي فائدة ضعيف نكرر شيء إنه حزبها وطني سأي إنه وجود الدرجنا أسبابها أي إنه كانوا وقتني كانوا وقبيري ودبدنا إنه قوم مدة أي إنه دت كأن فرين تاوجد بالله ولا قصور هم دللها حكومة دلهايد سيدا آري قودهان قرنكا سيحب سمية وقو أديقين قرع يقلو عمو ياني إلا بربرنت هيا دي قرن إيا سيدا إدقان كين غارة هامبا وضياضي بيالاان تاي مكالكا يمتاقن ناكا تاقني دي الله يو عليك تاقن تاي حدود كالاقا بحيا دي بيالاان تاي sida la sheegay meel ceel biya laga qoday oo jiilaalkii la manaafaacsan kara haba yaratay bajin deegan ay beesh dibto bari la galbeed adeegyada bulshada oo dhan bay ka qatan tahay waa xukuumadda marka ay tahay waxa kaga taamila qaadatan waxa la iibinayo laaluush aan la qarinayn waxa qalqalin loola baxay ayaa laga qaata markay laba dhinac heshiis gelayaan ee qolow waliba danteeda ka eegayso heshiiska ay gelayso maxaa danteedu ugu jira deyna qolana qolo xaq qalqal ka qaadato ma waxaan u imanaya xisbiga kulmiye part and parcel buu ka yahay qayb buu ka yahay waxa socda ibaaradka uu raaciyay gudoomihiisu ahna musharrixiisu meel kasto wax lagu soo qaadinayo meel kasto wax lagu shiilayo waa la joogay qayb buu ka yahay waxa dhaca dalka loo dhaca dhacdeenka qayb buu ka yahay isagii baa hadar ma tala halay doorto xisbigii kulmiye waa ka markii anagu aanu xukuumadda iska casilay waxaanu isu casilay musharrax madaxweynahaanaan markaa uu arkay inuu dan ummadaba guud ahaan inuu dan u yahay ayaanaanu arkay warnin dhaama xisbiga ka soo saartaan baan lahayn si dimuqraadi ah loogu tartamaan lahayn hadina laga guuleysto xataa waa naga garheli la maalintaas oo xaqiiq qabaan isma loor la dawal idinka guuleysto sharciga baan qaban laa laakiin markii la xiray ee la yiri la labawa tartamayo oo ina ka taandhihi aqalka maanta ay mu joogna salaadintu ku soo bandhigeen ay yiraahaan wuu hadlay oo wuu sharxay maxaa la qabanaysaa maxaa la qaban karaysaa siyaasiyiintu dhan la isugu yeeray hoolka ay mu joogno ee aan halkaa ka raacay aniga iyo deyntii midarkii la arinaha waa loo diiday oo waa ku waraysan inuu ka tartamo deegaanku ka soo jeedin cod baa laga doonayaa haddana waxaana loo guuri waayey waarbar saddex ugu rido tobanaha ugu rido yaa midar ha ugu ridaanay haysato taaga meesha loo guuri waayey hadli kartaan baan uga baxno oo umada wuxuu sheegi kartaa war danta kuma jirta ninka dabadna ninka loo isla xisbiga bal cidii dhaantaha in la helo ayay ahayd markii taana loo diiday markaanu taa isla yeelay ee haddana xisbigii la xidhay ee beebeyadii iyo tiknikadii iyo lacagtii dawladda lagu xidhay lagu meel mariyay xisbina inaa waxba noolin baanu aragnay dabadna inaanu ka digan rogonada damba keentay haddaanu taayada raacayno dilaba sanuyo dhadhowayn marka ka maqray xarurteed masarif bay heli leeyo biilkan qaadan la hadaan aniga dadtay raaciyo tiina raacide iyo inta kale inaga dabaysa xisb al hakim bay dadku doobihiisa higsanina oo talada dalka wax ku yeelanaya oo aan baaritaa wasiirde loo baahnaayne wixii loo baahdo dad xisb al hakimka gudoomihiisa de loo tagay oo talada wax ku yeelanaya yuu idin la sahlanaani hadday cid kale haysataa oo xisbiyada kale lagu hayo dabeeshu ha raacdo laakiin markaan taa ka sheekeeyay ay tahay yaa innagu yoo innagu laantaynu ku taaganay dee jarayna mooyaane dee sabab aynu wadani uga maqnaanaa dee meesha ma taallo kama muuqato
balankeen waxa weey inaanu ololi baad dhawaanba iska bilaabay balaam doore inta ka horeysa inaanu sidii aynu u shaqayn jiray ka dardar gelino oo war qaadatay oo waa dhargi doontaano masuuliyiintu waa iga damaynaysa ahay warka markaynu ka dhareegno anigoo ka baxayo anigu sidaan golada hore ula shaqeyn mar walba way ku sawiran tahay inaynu mar madaxweyne noqono madaxweynaha markaynu noqonayna nin kastana inay laabta ugu jirtaa wanaagsan waayo hamiga wanaagsan mustaqbalka wanaagsan markuu ninku hay levelkiisu yahay wuu helayaa innagu waxaynu doonaynaa maanta laga bilaabo inaynu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan noqono laakiinse xagga loo maray maqarsa jacbeedu ku gelayna somalilan jaranjarada u samaysato dhan waa maraynaa si xalaala oo xoran ku gelayn dhabbada aynu maanta saarayna ayaa ka wynoo ayaa ka wynoo shalay ta xaqsoor waa la shaqeyna maxaynu shaqeynayn wax kale moohay waa inaynu madaxweyne noqono urur baynu ka bilaabna waayo sharcigaa qaadhigaya xusbi baynu mari lahay maanta waxaad moodaa inuu ilaahay cawanaqeediina siiyeyo ayuu soo dhawaanay